وفتي هجامين يقدمي حسبي كل مية أنا مشرع حسبي وهليان وسيرة كتير سن حكومة الصومالي الآن وأي كم ديهين وسير كارمها بها وسير كمدحتو يدا وسير كخيرات كبيها وسير كوحبر شدا وسير كورفافينتا يحل دبانا كتير سن قلها وكيلة الصومالي الآن أي سوى لو قصروا ييدك بوين كتير سن قبل كحاسمو أي كم ديهين عرولي يو تلاح يغونا كل ما كل شيء وضياشي وحقارتك ديغانا داسي وفتيغان ايا شير كل شيء وحقارتك قبل كحاسمو برد خاتمو او هيد مدشي لغو اساسي مامولك خاتمو بل ساي تاهي مركي اوه ريسي اي لوفر وفتيكا سعطا حكومة دا سومالي لان تاسينا اي تاهي وهي لنان تشعب كرير تلاي حسبيغا كل مية وحاقوبتا كهاد لي وضياشي ديغموين كاسي waxaan ugu soo dhaweeyay degmada Caroole oo aan maanta nasiib u yeelatay dawladda Soomaaliland oo aan cid ka maqnayn madaxweynihii ka dhigan yahay inteedii kale inay halka joogto fogaanta ballaaran ee ka timid Soomaaliland oo ka timid oo sidka ilaahay ka ilaah hal ilaah beddel ma ku soo jirtay oo ku soo dhaafaysay dhibaatooyinka iyo waxyaabaha meesha ka dhacay abaaraha inta uu ku soo gurgalay maantana nasiibkood indhaha ee soo gaarsiiyey oo waqtigaas uu hoggaaminayo xisbiga xaakimka xisbiga uu gurmiye muddo yahay cabdi iyo waqtiga ballaaran uu hoggaaminayo waxaan ku salaamayaa iyo dadweynaha oo dhan waxaan idin sheegaynaa cid kale waa maanta idinkaba hore aan ugu soo dhaweynay berdaqaatuba idinkaba yaal ma jirto idinkaa intaasi dabadeed waxaa hadalka isu daba maray waftigii wasiirada ahaa iyagoona sheegay mashaariic laga hirgelin doono magaalada Talex ee waftiga halka baraya hoggaamada iyo murashaxa madaxweynaha waftiga gudoomiyaha xisbiga kulliya ee wadarka saamisan wadarka beelka waa dareemi kartaan misaanka waftigaas leeyahay waxa halka loo yimid oo halka loo yimid dayna danaynayo ogaado xaaladiina iyo noloshiina iyo waxaa ku sugan tihiin qofka ku yimaada marka waqtigu kugu arag yahay ee kiraawa bal iska waran ee xaaladaada eega xataa hadaan waxba kuu siin xataa hadaan waxba kuu keenin wax weyn bay ilaa maanta waxaan joognaa waxaweye waa gobolka xaysimo waxaan joognaa waa magaalo taariikhda soomaaliya oo dhanba iyo somalilanda magaalo taariikh kuna magaalada talexmadagaar waxaan u arkaan meel sayidkii iyo xaruntii sayidka maankuaaa meeshii wa xaruntii sayidka waa soomaali ore maa taqaana anka haweenkii dhalinyarada dhammaan dadweynaha halka lagu soo dhaweeyey ee qiimaha badan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ugoreyn waxaanu ka mahadcelinaynaa sidii raneyd ee aada noo soo dhaweyseen ka gobonimada lahayd mar labaad waxaanu ku faraxsanahay inaanu maanta ilaahay qadaray inaanu nimaadno magaalo madaxdii gobolka xaysimo Talex oo aynu halkan ku kulannay waa ka xunnahay waqtiga aanu nimi oo waqti aad u abaara duruuf adagna ay ku jiraan gobolka waxaanu u soo dhiibanay inaanu dareenkaan idin la qaybsanno iyo xanuunka waxaa laga yaabaa qofka bini-aadamka inuu qaarkii dadka qaarkii inuu ku hamrado horadaad wax weyn wadin ha tegi laakiin waxaanu ka doorbidnay annagoo wax weyn wadin inaan dareenka idin la wadaagno isha iyo addi kala gaarino intaa kadib waxaan runtii gobolkani waa gobol taariikhda Soomaaliland ku jira xukuumadda kulmiye ee uu axmed siraye madaxweynaha ka yahay waa gobolka keliya ee ay magacowday ama samaysay intay kala dalka qabatay marka xaysimo waxay ka mid tahay milaha yagi waxaan magaalada xaysimo aad baan ii soo dhaweeyay aad baan ii saaraya waxaa farxad weyn ii ah inaan nasiib u yeeshay madaxdii uga sarreysay Soomaalilan iyo
gabagabadii gudoomiyaha xisbiga kulmiye ayaa uga mahadceliyay shacab weynaha reer Taleex sida wanaagsan oo ay soo dhaweeyeen isagoona xaalada abaareed kaga qayb qaatay $5,000 oo ku wareejiyay degmada Carooley iyo degmada taariikhiga ah ee Taleex oo uu ku wareejiyay 1,000 kiish oo raashin ah iyo 100 booyadood sidoo kalena wuxuu khudbad ka jeediyay qalcadda Taleex oo ahayd xaruntii daraawishta ee Sayid Cabdulla Xasan Bardwe hagaana wuxuu haga ku fogaay oo ingiriisiga haga ka caynay ila kirbiido uu kasoo guuray ee kuwa uu soo dabay uu kasoo guuray sheekh uu ka bilaabay oo kol baar harto ila barbar uu soo socday marka haga ingiriisiga kasoo caday haga Taleex hal Taleex ay ka caydinay laakiin haga ila sheekh Awis hata wadis urmad si qaar ba gaaray qalcaddu u dambeysay ee markay ay qaxan ka qaxan waxay tii Bardwe oo si aan u qabsanin ninkii halka haystay ingiriiska waxay ku wareejiyeen qolo Soomaaliya waxay ku leeyihiin saldaladii baan maleeyaa isbay ku wareejiyeen xiddadiisa iyo qorshihiis wuxuu doonayaa hadal ninkaas taariikh weyn buu ka tagay oo baahan la helayo ma jiray geeska Afrika dhismaynta leh oo taariikh mara Mario qura haysta iyo Masar qalcadinta la leeg laakiin deynagu dayactir la'aan inagoon garanaynin waqti oo dheer way baabaaday waxaan u baahantay inoo gurmado oo la ilaaliyo qofka diinta raayiga sayidka iyo qof kale oo kala jaan rakis oo tiyo jira aldo jaam cali habil hebel hebel meel waa mucarad walaal laakiin waxaan u qabtay iyo dhismahan iyo cilmiga waa taariikh oo soo dhaxay kadib tii halgankiisuna saxbu ku aha isaga iyo ninkiisooda waxa la ahan afrika gaaladii soo gali inagu waxaan doonaa asan mudanay Mawlid Cali Star TV xarunta taariikhiga ee Taleex